بسم الله الرحمن الرحيم waxaan ku dhex jirnaa oo noo socda kulamadii golaha midowga musharaxiinta oo uga tashanayna ayatiinka dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka waxaa maanta nagu soo biiray gudoomiyihii hore ee baarlamaanka mudane maxamed cismaan jawaari iyo ra'iisul wasaarihii hore dalka mudane cumar cabdirashiid cali sharmaarke runtii waxayna qayb ka yihiin wada tashiyada oo golaha midowga musharaxiinta la yeelanayo dheergaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada golaha midowga musharaxiinta waxaa ka go'an siday hadafkooda awalba ahaa dalka inay ka hirgasho doorasho daahfuran hufnaan leh natiijadeena dadka Soomaaliyeed ay ku wada qancaan saan hore u sheegnay siday doorashooyin ku bilowdeen maaha sidii saxda ahayd waa si boob maaragtay bareer ah ay ku bilaabatay la socotiin waxaan ka soo saarnay qoraal cad iyo mowqif cad ayaan ka qaadanay waxa aan darsaynay maalmahan waxa ugu muhiimsanaa inaan fiirino khiyaaraadka ama optionskan hor yaala oo wax lagu sixi karo lagu toosi karo wixii hadda inay sii socdaan lagu istaaji karo markastana anaga waxaan u duurxulaynaa midka danta dalka iyo dadka ay ku jirto oo sida ugu fiyoobida badan ugu maaragtay dibka yar oo qaranka iyo dawladnimada iyo arrimaha masiirka dalkaba ugu fiican inaan ka fikirno degdeg ma jiro runtii laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan u cadeynaynaa annaga waxaan mudnaanta siinaynaa in waxa la hagaajiyo la joojiyo la isku yimaado laga wada hadlo Soomaalidu hadday isku timaado waa heshiisa taas annaga mudnaanta siinaynaa taas macnaheedu maaha in optionada kalena ay miiska ay ka qaadan yihiin maaha optionada dhan annaga waan darsaynaa waxa dalka danta iyo dawladnimada iyo qarnimada ku jirtaana ku dhaqaaqayna taasaan ugu muhiimsan inuu golahan ku wada joogo dadka Soomaaliyeedna oo kala tashado dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay say noo garab taagnaayeen oo garab istaagaan nagu aaminaan inaan ka shaqeynayno danta dalka iyo wanaagga halka uu ku jiro waxa laga yaabaa qaar inay degdegsan yihiin waxa laga yaabaa qaar inay dahsan yihiin laakiin annaga dhexdaan soconaa wax alaali iyo wixii dalka dantiisa ugu jirtaanan hadduu Ilaahay yiraahdo aan ku dhaqmaynaa ayadaanan aanoo balan hadduu Ilaahay yiraahdo waxa dacayadaha ama tashwiishka ama waxa socdaana runtii wax weyn oo hadeertaan la soo qaadle malaha goluhu wada joogaa taladiisana wuu balaarinayaa waxaana noo balan ah in wixii dalka danta iyo dawladnimada iyo qarnimada ku jirta aan ka shaqeyno mudnaantana aan siino wadajirka iyo dawladnimada iyo inuu sareeyo sharciga iyo inay mudnaanta yeelato in doorasho la isku raacsan yahay oo aan boob ahayn ay dalkan ka dhacdo waxa laalay wixii boob iyo xaaraan ah oo aanan dawladnimo ku dhisayn in la istaajiyo waxaan isku balansanay waa maasantii wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh